maxaynu ka ogaan karnaa sababaha ay u yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Itoobiya laamaha amaanka ayaa guud ahaan beegan la galiyay iyada oo wasiirka arrimaha gudahaana uu kulan degdeg ah isugu yeeray Soomaaliland iyo Itoobiya ayaana toddobaadka fooda inagu soo haya talaabo diblomaasiyadeed oo lama filaan ah qaadi doona tanina waxa ay gabagabo iyo gunaanad u noqon doontaa dirirta siyaasadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Soomaaliland waxana si rasmi ah loo xaqiijin doonaa heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaas wafdi gogol xaar u ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyadoo si weyn looga dareemayo soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale talaabadan taariikhiga ah ee 33 sanadood kadib ay Soomaaliland qaadayso. Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray dhammaan ballamaha amaanka oo heegan la geliyay. Kulankaasi waxa qayb ka ahaa mishiinka hagaya diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo agaasimaha dowladda hawada. kuwaasi oo uu khuseeyay kulankan uu qabanayay Maxamed Kaahin Axmed ee laamaha ammaanka lagu siinayay amarradii ugu cusmaa. Is-aragana ay albaabadu u xidhnaayeen ayaana waxaa looga wada hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya soo dhaweyntiisa iyo sidii loogu qaabili lahaa gacmo furan, iyadoo oo la qaadayo tallaabo diblomaasiyadeed oo jahwareerisa mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho toddobaadkan fooda inagu soo haya. ra'iisul wasaare ku xigeenka Itoobiya ayaana ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kaasi oo gogol xaar u ah imaatinka ra'iisul wasaare Abiy Axmed. safarkan oo la qorsheynayay in muddo ah ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo dirir diblomaasiyadeed ay u dhaxayso Soomaaliland iyo Soomaaliya. taasi oo ah mid aan waxba laysu reebanayn mas-uuliyiinta Soomaaliya ayayse waqtigan xaadirka ah afka uu kaga hadhay, maadaama oo aanay ahayn tallaabo ay qaadaan iyo awood ay ku joojiyaan heshiiska taariikhiga ah ee Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray. hase yeeshee tallaabada ay iminka sida wadajirka ah u qaadayaan Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa noqon doonta mid jahwareer siyaasadeed oo kale ku sii rida. diblomaasiyiinta Soomaaliya ayaa dhammaanba hungo iyo faramaran kala kulmay isbahaysigii ay ka wadeen geeska iyo sidoo kale dacwadihii ay u kala dirayeen caalamka, waxaana waqtigan xaadirka ah ay haystaan halka qodob ee kama dambaysta ah ee ay samaynayaan, kaasi oo Soomaalilandna ay u qorshaysan tahay inay la qaado tallaabada. tallaabada diblomaasiyadeedna waxa ay noqonaysaa mid kama dambaysa ah oo lagu soo afjaro muranka madaxbannaanida ee Soomaaliland iyo Soomaaliya, waana inay u gudbiyaan dacwad maxkamadda ICJ ee caalamka u garsoorta, taasi oo Soomaalilandna ay dacwad kale u gudbinayso. iyadoo awalba horey u diyaarinaysay inay dacwaddaasi gudbiso Soomaaliland ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli muranka madaxbannaanida ee Soomaaliland iyo Soomaaliya uu cirka isku sii shareerayo. Soomaaliya ayaa bilowday dirir diblomaasiyadeed iyo mid u badan dhinaca baraha bulshada markii ay 10-kii bishii 1-2024 heshiiska wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya, kaasi oo labada waddan ay dantooda ka dhex arkeen iyada oo laga soo shaqaynayay sida ila wareedyo hoose u xaqiijiyeen xuquuqaal muddo 2 sanadood ah. caqabad kastoo ishortaagi karta ayay sii faaqideen iyagoo xalkeediina sii diyaarsaday. hase yeeshee Soomaaliya ayaa waxa ay ku baraarugtay muddo 2 toddobaad uun ka hor ah markii heshiiskaasi uu dhacay oo la shaaciyey. imaatinka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa noqon doona dhammaadka muranka siyaasadeed ee madaxbannaanida Soomaaliland iyo Soomaaliya ka dhexaya, kaasi oo soo jiitamayay 33 sanadood ee ugu dambeysay. waxaana ay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo ay Soomaaliland sugaysay muddadaasi ay u soo samraysay inay hesho aqoonsi caalami ah. ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaana waxa uu gudaha Soomaaliland ka qaadi doonaa inta uu ku sugan yahay tallaabooyin lama filaan ah oo ay kow ka tahay inuu aqoonsi caalami ah ku dhawaaqo, iyo sidoo kale inuu soo booqdo goobta ay Soomaaliland ka kiraysay ee ciidankiisu uu ka dhigan doono fariisinka. waxaana guud ahaanba kor loo qaaday ammaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo heegan la geliyay laamaha kala duwan ee ku shaqada leh. sidoo kale agaasimaha dowladda hawada ayaa la amray inuu hawada Soomaaliland si gaara u kantaroolo. wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd ayaa isaguna waxa uu sii odorosay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliland ku tallaabsan doonto toddobaadka fooda inagu soo haya. wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aaday.